ciyaartii xalay dhaxmartii xulalka qaramada ingiriiska ee Switzerland ayaa mar kale waxay toosha farqada ku ifisay awooddarada iyo xeelad la'aanta xulka la tunsan yahay ingiriiska ingiriiska ayaa xalay ku sigtay in laga cirib tiro guud ahaan ba koobka qaramada qaarada Europe kadib markii ay gool wadnaa ku gooyeen ciyaartii dalka Switzerland ingiriisku xaaladda ku xuntay ayaa waxa dhiga u shubay ciyaartii daada yar ee qaarada Afrika laga soo amahday Bukayo Saka waxa uuna keenay goolkii barbaraha tani ayaa sababtay in habeen kale la islaado 30 dheeraadkaasi loo kala baxo balse waxa ma soo kordhin wax kastaba waxay ku soo dhamaadeen sidii hore ugu dambeynna waxay noqotay in goolku aad iyo la isla tago wax kastana waxa ay fashilmeen kadib markii Oman Welakanchi sidii caruurtii cagabaruurka ahayd uu kubadda ugu laaday edegii uu ku jiray Jordan Pickford kaasi oo si sahla kubadda u qabtay ilaa waa loo dhiibay ingiriiska waxaadba moodaa xabal mari waagii ay soomaalidu sheegi jirtay oo habeen kale ayaa uu ka badbaaday aaskii loo qorsheeyey ciyaartii kale ee ka dhacday fagaaraha kubadda cagta olombik ee magaalada Berlin waxay ahayd tii dhex martay xulalka qaramada Turkiya iyo Holland qaybtii hore ee ciyaartaba xulka Turkiya ayaa goolka ku horreeyay kuwaasi oo falaar lama filaan ah feeraha kale eegtay wiilashii reer Holland ciyaartana waxaa lagu kala nastay hal iyo eber ee hoggaanka ku hayaan Turkiga oo macaal ordigaankoodii watay balse qaybtii labaad ee ciyaarta ayay Hollandiisku soo noolaadeen waxayna iska soo gudeen goolkii lagu lahaa taasi oo ciyaarta ku celisay hal iyo hal rajadu ay isku mid tahay balse daqiiqada kadib ciyaartii Turkiga ayaa iska dhaliyay goolkii guusha waxayna noqdeen duulkii riyadooda gacantooda ku aasay koobkana waxaadba moodaa inuu yahay midkii gool iska dhalinta ama sida aad fahmaysaan waa goolka Hollandiiskuna mar kale ayay ku geeraareen abidkayba waan bacsan jiray baaryaraha awreed sidaasina waxay guushu ku raacday Hollandiiska oo ku badiyay 2-1 iyagoo u gudbay wareega afar dhamaadka Sambara Ducaale CBA TV Herbiisa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121